waa maxay boorsooyinka ee nukliyeerka mise ogtahay in Mareykanka iyo Ruushka ay yihiin labada dal ee kaliya ee caalamka wadamada ku hubaysan hubka nukliyeerka oo ciidamadooda ee istaraatiijiga u diray hubka nukliyeerka ku soo dhawaada warbixintan oo ka jawaabi doonta su'aalahani iyo su'aalo ka sii badan kadib kun maalmood markii uu bilowday dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu calaamadiyay صيف بعد أو دعده أو كرديسي صورت قلمات إيه ديغال نوكليير برقو غوريسي يوكرين إيه أدكس ديغن تالاد هرق الباتك إيه أتاكميس إيه سيدوك لغن تالاد إيه ستوم شادو سايقو غراع دو برطمام ديد لولك إيه عالمي غا إيه روشك اللو أغوانسي هاي كريميلين إيه وغجوا بي إيه دو دهقا دي عقيدة عصوب أو نوكليير إيه دو لغو فضيني أدكسي إيه هبك نوكليير كا kadibna toddobaadkii la soo dhaafay Ruushka iyo markii uu horeysay wuxuu Ukraine ku duqeyay gantaalada balaastikada ee qaaradaha ku gudba ama gantaalada ku dhow ee dhexdhexaadka oo awood u leh inay qaadaan madaxyada ee nukliyeerka sida lagu sheegay falanqeyn ay daabacday majalada Insider waxay sharaxday sida uu ekaan karo dagaalka ee nukliyeerka iyo wixii ka dambeeya iyo sidoo kale sida iyo meesha looga baxsan karo adeegsiga ee nukliyeerka inta gorgor ay tahay ugoreynta waa maxay noocyada hubka nukliyeerka ee maanta jira hubka nukliyeerka ayaa ku shaqeeya waxa la isku dhafay oo lagu talagalay aaladaha qarxa oo ku shaqeeya si isku dhafa sida uraniumka oo ka kooban 235% platinum oo ka kooban 239% hubka thama barig oo badanaa loo yaqaan bamka hydrogenka iyada ku saleysan yihiin isku dhafka ee nukliyeerka ee hydrogen hubka nukliyeerka wuxuu leeyahay aalad wax burburineed oo aad u weyn oo inta badan lagu qiyaaso kiilotan ama megatan taas oo u dhiganta TNT taas oo ah kumanaan ama malaayiin mitratan oo walxaha qarxa ah tusaale ahaan waxaa lagu qiyaasay waa Ruushku u adeegsado 350 kiilotan oo ah hubka tamin baareeg oo lagu hubayo gantaalada ICBM ee qaaradaha ka gudba waxay dili karaan 620,000 oo qof iyadoo ay dhaawici karaan 2 milyan iyo 500 oo kun oo qof tusaale ahaan marka la barbardhigo gantaalada ee Ruushka ee 400 oo adeegsada nukliyeerka oo horey loogu eedeeyay bishii Luulyo in uu ku weeraray bartilmaameedyo Ukraina iyadoo goobaysan yihiin madaxyo caadi ah haddii lagu soo rido goob ay dadku ku badan yihiin bamka nukliyeerka wuxuu galaafan karaa malaayiin nafood khubarada ee militariga waxay aaminsan yihiin haddii u dhici lahaa iskormaad militari oo nukliyeera dalka Ruushka wuxuu beegsanayaa xarumaha kaabayaasha ee cadowga oo ugu horeeyaan xarumo ay yeelaan hubka wax gumaada si guud ahaan looga hortago oo loo curyaamiyo jawcelin kasta oo ka iman karta NATO ay weliyaan xarumaha militariga karaan hoggaaminta militariga siyaasadda iyo sidoo kale kaabayaasha ee dhaqaalaha awoodda ugu muhiimsan ee hubka nukliyeerka iyo loo adeegsadaa gantaalada balaastikada ee qaaradaha ka gudba gantaalada balaastikada ee laga rido badda hoosteeda bumbooyinka nukliyeerka ah wada laga rido iyo sidoo kale madaxyada dagaalka taatikada ah oo inta badan loo adeegsado gantaalada kuruuska ah madaaficda iyo bumbooyinka ah wada laga soo rido waxaana si aan ka lilaax lahayn uu burburin karaa qiyaas ahaan 10,000 oo laba jibaaran xoogga nukliyeerka waxay isku daraan 3 qaybood oo awooda taasoo ku salaysan awoodda nukliyeerka ee dhulka oo badanaa loo yaqaano ciidamada ee gantaalada ciidanka badda oo badanaa maraakiibta gujiska ee badda gunteeda oo inta badan adeegsada gantaalada balaastikada ee istaraatiijiga ah ciidamada nukliyeerka ee hawada oo badanaa aan diyaarada ee istaraatiijiga ah ee fuliya duqima ee nukliyeerka dhammaan 3 qaybood oo la isku daray ayaa loo tixraacaa tiyaatarka ee nukliyeerka yaa haysta hubka nukliyeerka 9 dal oo dunida ayaa haysta wadar ahaantii 12,121 madax oo nukliyeera iyadoo keliya 3,804 bambooyina loo diray jidaha hore ee ciidamada dhammaan 12,000 ee bambooyinka nukliyeerka ah dhammaan xubnaha joogtada ee gole ammaanka qarmada madoobe
way ka mid yihiin ruushka mareykanka shiinaha ingiriiska iyo faransiiska waxay leeyihiin madaxii istaraatiiji oo nuclear mareykanka iyo dalka ruushka ayaa haysta dhammaan boqolkiiba 88% hubka nuclearka ee dunida sidoo kale 3 geesoodka ee nuclearka ee dhammaystiran waxaa haysta mareykanka ruushka iyo sidoo kale shiinaha haddii waxaa jira waddamo badan oo haysta hub nuclear oo ciidamadooda aan u dirin hubka nuclearka tusaale ahaan dalka ruushka ayaa u diray ciidamadiisa 1,701 bomboyna halka maraykanku ciidamadiisa u diray 1,607 halka uu faransiisku ciidamadiisa u diray 280 bomboyna halka shiinuhu u diray ciidamadiisa 24 bomboyna ingiriiska oo geeyay ciidamadiisa 120 bomboyna israel bakistan hindiya iyo kuuriyada waqooyi ayaa ka mid a waddamada ee ciidamadooda aan u dirin hubka ee nuclearka ee istaraatiijiga dhinaca kale hubka nuclearka ee diyaarka ah balse aan la geyn ciidamada ruushku wuxuu leeyahay 2,607 halka uu maraykanku leeyahay 1,938 halka faransiisku uu leeyahay 10 halka shiinu uu leeyahay 476 halka ingiriisku uu leeyahay 105 israel oo leh 90 madax bakistan oo leh 170 madax hindiya oo leh 172 madax iyo kuuriyada waqooyi oo leh 50 madax dhinaca kale wadarta guud ee hubka kaydka ee nukliyaarka dalka ruushka ayaa haysta 5,508 halka maraykanku uu leeyahay 5,044 faransiiska oo leh 290 shiinaha oo leh 500 ingiriiska oo leh 225 hubka nukliyaarka ee kaydka israel oo leh 90 bakistan oo leh 170 hindiya oo leh 172 iyo kuuriyada waqooyi oo leh 50 dhinaca kalena waddamada dunida ee hore u lahaan jiray hubka nukliyaarka balse maanta aan haysan dhowr dal oo dunida ayay mar haysan jiray hubka nukliyaarka balse ka tanaasulay waxaana ka mid a koonfur afrika ee maamulka midabtakoorka iyadoo la baabiiyey hubkii ee koonfur afrika kadib markii ay la wareegtay dowladda ee madowga 1990-meedkii sidoo kale ukrain belarus iyo kazakhistan mid kasta oo ka mid waxay haysteen hubka nukliyaarka ee sofiyeed balse kadib burburkii ee sofiyeed hubkooda ayaa la burburiyey madaxyada dagaalka ama waxaa lagu wareejiyey ruushka iyadoo la kaashanayo dhexdhexaadiyaasha ee caalamiga ah oo ugu horeeyo maraykanka haddaba maxay dunida ugu baahan tahay hubka nukliyaarka tan iyo wixii ka dambeeyey weerarada nukliyaarka maraykanku uu ku qaaday horoshima iyo nagasaki 1945 hubka nukliyaarka waxaa la aaminsan yahay in door weyn oo aan fiicnayn uu ka ciyaaray xidhiirkaee caalamiga ah ka hortagga ee isku dhacyada milatariga ee tooska ah ee dhex maraya xubnaha ee naadiga ee nukliyaarka sidaas darteedna meesha ay ka saareen suurtagalnimada dagaal cusub oo nukliyeera adduunyada labada cidhif ee xilligii dagaalkii qaboobaa midowgii sofiyeed iyo maraykanku waxay ku heshiiyeen in ciidamadooda ay geeyeen hub nukliyeer oo isu dheeli tiran taasoo ku salaysa fikradda ee burburinta ee hubka nukliyeerka ee dheeriga ah sinaanta ee qiyaasta awoodda nukliyeerka ah iyo jawaabta lamahuraanka ah ee weerar kasta ugu horeeya ee weerar kasta oo nukliyeer waxay ka dhigaysaa iska hormaadka mid aan macno lahayn ugu yaraantii aragti ahaan maadaama labada dhinacba si fudud ay u heli lahaayeen aakhiro in laysku diro intaas waxaa dheer sinaanta ee nukliyeerka guud ayaa ilaa maanta la ilaaliyey dalka ruushka iyo maraykanku waxay haystaan ku dhawaad tiro isku mid a oo madaxyada nukliyeerka ee la geeyey ciidamada istaraatiijiga ah inkastoo markay timaado kaydka ruushka uu ka wan yahay midka maraykanka intaasna waxaa sii dheer mashqadaynta goobaha difaaca hawada iyo gandaalada hadda jira ee ruushka iyo maraykanka waxaa la rumaysan yahay inay bixiyaan ilaalin ku filan si kale haddii loo dhigo haddii uu dhaco weerar nukliyeera labada dambe waxay heli doonaan wakhti iyo fursad ku filan oo ay ku isticmaalaan dhammaan hubkooda si ay uga aargutaan balse mid waa in la qiraa si kastaa haatee hubka nukliyeerka inuusan ka dhignayn meeraha meel nabdoon inta lagu jiray dagaalkii qaboobaa iskahormaadkii u dhexeeyey quwadaha waaweyn ayaa yeeshay qaabab kale isagoo dagaalku isu beddelay dagaal wakiilnimo oo ka dilaacay deegaanada fogfog maantana haysashada ee hubka nukliyeerka ah kama hortegin hanjabaadaha cusub sida weerarada internetka imise jeer ayaa la isticmaalay hubka nukliyeerka ah adeegsiga ee nukliyeerka ah sida la ogyahay wuxuu dhacay 2 jeer oo keliya 6 bisha agoosto iyo sidoo kale 9 bisha agoosto
ee kun iyo sagaal boqol afartan iyo shantii markii Mareykanka uu ku duqeeyay magaalooyinka Japan ee Hiroshima iyo Nagasaki. Dhinaca qarxiyada ee tijaabooyinka nukliyeerka waxaa jiray in ka badan 2,000 oo tan. Dalka Mareykanka ayaa tijaabiyay 1,030 ka mid ah, halka 715 ka mid ah uu tijaabiyay midowgii Soofiyeed. Qarniga ee 20-aad Kuuriyada Waqooyi ayaa weli ah dalka keliya ee sameeya tijaabooyinka ee hubka nukliyeerka ee nool. Qarxa ugu kululaa oo ah qiyaas ahaantii 38.6 meegatan waxaa la diiwaangeliyey inta lagu jiray tijaabada ee bamka Sa Bamba 1961 oo lagu tijaabiyey jasiirada ee Novaya. Iftiinka ayaa ka muuqday masaafo ka badan 1,000 kilomitir, waxaana ka dhashay daruuraha ee ilkaha kuwaasoo kor u kacay 67.3 kilomitir oo laga arki karay qiyaas ahaantii 800 kilomitir. Hiraarka dhulgariirka ee qarxana ka dhashay ee 3 jeer ku wareegay guud ahaan caalamka. Dhismayaal ku yaala tuulooyinka ee jasiiradda Dixon oo 708 kilomitir u jirtay goobta tijaabadani ayaa daaqadaha la burburiyey. Haddaba ayaa iskale amarka ugu dambeeya ee adeegsiga nukliyeerka 9 dal ee dowladda ee haysta nukliyeerka. Habka adeegsiga ee nukliyeerka ay ku kala duwan yihiin waddan ilaa waddan. Tusaale ahaan, Boqortooyada Midowday ra-iisul wasaare ayaa bixiya amarka, laakiin haddii taliyaasha militariga aysan hubin fulinta, waxa ay si toos uga dacwoon karaan taliyaha guud ama boqorka talada haya. Mareykanka iyo Faransiiska, amarka ugu dambeeyay ee adeegsiga nukliyeerka waxay ku jiraan gacmaha madaxweynayaasha Pakistan iyo Hindiya. Weerarka ee nukliyeerka waxaa bixin kara hay-ado wadajira oo gaara. Shiinaha, go'aanka in la qaado weerar nukliyeer waxay hoos yimaadaan awoodda ee guddiga joogtada ee xisbiga shuuciga Shiinaha. Sidoo kalena, ciidamada militariga ee ku sugan xarumaha taliska wayna helaan 2 amar: guddiga dhexe ee militariga iyo waaxda ee isku dhafka shaqaalaha ee dalka. Dhinaca Galruushka, amarka ugu dambeeyay ee adeegsiga nukliyeerka waxaa la madaxweynaha, sida laga soo xigtay warbixino kala duwan, balse amarka ugu dambeeyay waxaa ku lug yeelan kara 5-7 qof oo ugu horreeya madaxweynaha, howlwadeennada shaqada ee xarumaha taliska, wasiirka difaaca, iyo taliyaha guud ee ciidamada, kuwaasoo haysta si lamida madaxweynaha shandada ee nukliyeerka oo leh koodhka ee lagu ridi kara. Haddaba, maxaa ka mid ah shuruudaha ee ugu muhiimsan ee dalka Ruushku soo saaray toddobaadkii la soo dhaafay ee ugu adeegsan karo nukliyeerka? Mabaadida ee asaasiga ee siyaasadda dowladda federaalka Ruushka ee ka hortagga nukliyeerka waxaa la ansixiyey 19-ka bisha Novembar ee 2024, waxayna bixisay 5 shuruud oo loo adeegsan karo nukliyeerka. Waxayna kala yihiin qodobada ugu muhiimsan: helitaanka xog lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan soo ridida gantaalada balaastikada ah oo lagu weeraro dhul federaalka Ruushka ama xulufadiisa; in cadowgu u adeegsado nukliyeerka Ruushka iyo noocyada kale ee hubka xugumaada oo ka dhana federaalka Ruushka ama xulufadiisa; goobaha militariga ama xarumaha federaalka Ruushka ee ku yaala meel ka baxsan dhulkiisa; saameyn cadowgu doonayo inuu ku yeesho xarumaha muhiimka ee dowladda Ruushka ama xarumaha militariga Ruushka, taas oo curyaamin karta jawaabta ee ciidamada nukliyeerka; kardarada militariga ee ka dhanka federaalka Ruushka ama jamhuuriyadda Belarus; helitaanka xog lagu kalsoonaan karo oo ku aadan duulaan baaxad leh sida weerarada hawada oo loola jeeda diyaarada ee istaraatiijiga ah ku waxyeeladaysan gantaalada kuruuska ah, diyaarada aysan cid wadin, iyo tallaabo kasta oo militari oo looga gudbo xadka ee Ruushka. Maxaa dagaalka ee nukliyeerka ka dhigaya mid khatara? Qarxinta ee madaxyada nukliyeerka waxay keenayaan muujado xoog leh, shucaac iftiina, karaac korontada ah oo awood u leh inay curyaamiyaan qalabka elektroniga ah; weerar lagu qaado magaalooyin kale; dhismayaal dhaadheer ayaa soo saari doona duufaano daba oo gubanaya xitaa shubka ee la xoojiyey. Tusaale ahaan, waxaa lagu qiyaasay weerar Ruushku u adeegsado 350 kiilotan oo ah hubka Tamanbareg oo lagu hubeeyo gantaalada ICBM ee qaradaha ka gudba, waxay dili karaan 620,000 oo qof, iyadoo ay dhaawici karaan 2,500,000 oo qof.